ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Turkiga ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxana soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dawladda Turkiga magaalada Muqdisho ugu sameeyay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee waliba wasiirka arrimaha dibadda dawladda Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib labada dawladood waxa ay ka wada hadleen sidii loo sii ambaqaadi lahaa xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo waliba sidii ay uga wada shaqeyn lahaayeen arrimaha bini'aadantinimo gaar ahaan abaaraha ka jira dalka Soomaaliya xilligan. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Aden Cade ee magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Turkiga iyo soo dhaweynta ra'iisul wasaare ku xigeenka ay ka qayb galeen ra'iisul wasaare ku xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka socday dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Turkiga oo soo dhaweyn kadib u mahadceliyay mas'uuliyiintii ka qayb gashay soo dhaweyntiisa ayaa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga iyo waliba dowladda Soomaaliya ay yihiin dowlado isku dhow isla markaana wada shaqeyn ay ka dhexeyso. Düzene sokacak bir devir teslim törenini gerçekleştiriyor. Aynı maanta waxaan meeshaan u imaanay aniga iyo madax badan oo saaxiibada dalka Istanbul dalka socda, waxaa kaleeto kamid ah bisha cas ee Turkiga, madaxa bisha cas ee Turkiga, madaxa Tika iyo sidoo kaleeto madaxa hay-adda gargaarka degdega. Inta maanta booqashadeena waxay ka timid amar noogu yimid dhanka madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha Turkiga Bin Ali oo ahaa in Soomaaliya baanu ku soo jeedino. Ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed ayaa isna dhankiisu mahadceliyey ra'iisul wasaare ku xigeenka dowladda Turkiga oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. ayaa ka dhexaysa oo ah ilaa boqortooyadii cismaaniyiinta xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah waa mid ay dadka Soomaalidu xasuusan yihiin, waa mid lama ilaawaana, waa mid taariikh qoto dheer ku qotoma. Taas kasoo kow, marka laga bilaabo boqortooyadii cismaaniyiinta iyo xidhiirkii ka dhexeeyey dadka Soomaalida iyo Turkiga, waxaan dadka Soomaaliyeed ilaabi doonin gurmadkii madaxweynaha Turkiga ee hadda uu u fidiyey 2011 markii abaaruhu ay dhulkeenna ku dhufteen. Dadka Soomaaliyeed aad bay taa u xasuusan yihiin. Soo dhaweyn kadib, dowladda Turkiga ayaa waxa ay gawaari gaarayay ilaa 52 gawaari ay ku wareejisay maamulka gobolka Banaadir, waxaana deeqdaasi kala wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. 27-kii bisha saddexaad ee hadda aan ku jirno ayaa waxaan kala saxiixanay ninka ugu sareeya bisha cas iyo annagaan kala saxiixanay wareejinta qalabka nagula wareejinayo. Laakiin maanta ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa si rasmi ah noogu wareejinayo. Waa mas-uuliyad culus oo u baahan lafdarkeeda gudasho qalabka nagula wareejinayo. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dool, Africa Cable TV, Jawhar.